iyadoo maalmihii u dambeysay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soole ay ka socdo olole ballaaran oo lagu ururinayo cashuuraha oo xurmood ka tahay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Soole oo kaashanaysa ciidanka bilayska ayaa waxa maanta ka warbixiyay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Soole ololaha ururinta cashuuraha gaadiidka iyo waliba ganacsiga halka uu marayo annagu oo ka duulayna hadafka wasaaradda maaliyadda dakhliga raacinana amarkii wasiirka iyo agaasimaha cashuuraha beriga ay nafareen ahaa inaan la kala wareejin inaan cashuur laga qaadin lix bilood loo jarin gaari aan la kala wareejin ayaa waxaanu samaynay howlgalkii baanu cashuur runtii gaadiidkan fara badan oo gobolka Soole ku sugan oo aan lahayn haba yaraatee moostari wax kala wareejin la yaado ayaan bilownay inay kala wareejistaan amarka wasiirka wasaaradda maaliyadda mar wuxuu raacnaa hadda ururayna wax weyn waa kala wareejinta gaadiidka road taxiski wadamarinta warada cashuurta wadamarista macaashka meheradaha seliska bayrol tagiska qandaraasyada kala wareejinada dhismaha iyo guryaha hantida guurtay ama guurtada dhammaan hawlaha guryaha kiraysan dhammaan waxaasoo dhan ayay ku wajahan tahay dakhligaan ururayna inta wuxuu soconayaa dee inta uu kulli laba bilood uu soconaya gaadiidka waxaa weeye kala wareejin hal shirkad oo berbere kala soo degta gaadiidka ayaa ku qoran dadkii waxa joogta ilaa qiyaastii 200 gaari bajaaj kala wareejintoodii dakhligaasaanu ka daynaa meesha noogu jeebaanu ku soo qabnay ololii caadiga ah cashuuraha sanadleyda ah ee kala wareejinta baabuurta iyo guryaha roor takiska macaashu macaashka bayroolka iyo dhammaan dakhliyadii caadiga ahaa ee laga qaban jiray cashuuraha beriga marka qorshaha iyagu waxa weeye in aanu dhammaystiro howlaha wasaaradda maaliyadda loo idmaday waana ilaa intaanu ka dhammaystirano ololahani waa soconaya ciidanka nabadgelyada nagala qayb qaadanayo oo si aad iyo aad aan nooga shaqaynaya turbataaniyada iyo ciidanka booliiska ee qaybaha labaduba gooniba halkaa tumanada wataan waxa weeyaan lix biloodkii waana ururayno julaay ilaa diseembar saasaan kusoo ururinay waxaan soo jeedinayaa in cashuurta iska baxyaan lix bilood ka kala wareejinta kala wareejintu waa hal mar bay ku dhacaysa cashuurtu markaas waa mar qua inaad gaariga leedi ay kalaba cadaysa buliiska oo dhan oo qaybta tubataani aad bay u shaqeynayaan intaasaa kaa u dilaya barkad cumar axmed telefishinka qaranka soomaaliya laascaanood